الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تيو عنو ونكسن داوديا شيدا قيمة هي قدرن تمدن ملك استا وادنقا داو نيسان كسو دوادا برنامج كيني إيشا كامرادا تدوباد كنية برنامج كيشا كامرادا وحاينو كاقا حد لدونا سو يالكي تاريخيت او دلك سومالي لان سو مري كاسيو ان كفلان قين دونو انو قودة هامبا شعبيكا كالدوانا كودقان سومالي لان اي لحج علو دبكا هاي سو تشريتان كدلك تمريد سومالي لان maalintii shalay waxa guud ahaan ba gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliland lagu qabtay isu soo bax ballaaran kaasi oo lagu muujinayay in qaranimada Soomaaliland ay tahay muqaddas isla markaana ay tahay geedka go'an hadaba waxa iswaydiin leh sidii ayay ku soo aasaasantay jamhuuriyadda Soomaaliland dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka mid yahay dalalkii maxmiyadii Ingiriiska ka qaatay 26kii Juun 1906kii gobolnimadiisa boqortooyadii midowday ee Great Britain lana oran jiray maxmiyadda Soomaaliland kuna biiray Soomaaliya 2 July 1906kii si ay u wada curiyaan jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu se dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kala soo noqday xornimadiisaasi marin habowday 27kii bishii April ilaa 15kii bishii May 1919kii shirweynihii ay beelaha Soomaaliland isugu yimaadeen magaalada Burco halkaasii duqeydii waxgaradkii aqoonyahankii iyo hoggaankii ururkii SNM ku kulmay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco ay isla gaareen od wada jir ah oo ay ku go'aansadeen in dalka Soomaaliland uu noqdo jamhuuriyad madax bannaan oo laga bilaabo taariikhdii 18kii May loo aqoonsado jamhuuriyadda Soomaaliland sida waafaqsan amaba uu qorayo dastuurka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 2aad farqadiisa koowaad ay xusayso dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku fidsan yahay bad ahaan eeriyo dalkii loo oran jiray maxmiyadda Soomaaliland sida uu dhigayo dastuurka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 2aad farqada 2aad jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay xad la wadaagtaa dhinaca waqooyi gacanka cadmed dhinaca bari Soomaaliya dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed jamhuuriyadda federaalka Itoobiya dhinaca waqooyi galbeed jamhuuriyadda Jabuuti dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu aasaaskiisu ka unkan yahay isla markaana uu ka dhismay si aanay dib ugu iman dhibaato ku dhacda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukun ku dhisan tala maroorsi iyo kala talisnimo uu dalku ku soo jiray muddo ka badan 30 sanadood isla markaana waxgaradkii aqoonyahankii isugu yimi magaalada Burco ay go'aamiyeen inuu dalkani noqdo mid madax bannaan sidoo kale iyada oo uu xasuusan yahay shirweynaha ay beelaha reer Soomaaliland isugu yimaadeen halgamadii istaba jooga ahaa ee uu shacbigu soo maray sidii kii daraawiishta culimada diinta sidoo kale halgankii kululaa ee isbahaysigii ururkii Hassanim hoggaaminayay ee uu soo maray dib ula soo noqoshada madax bannaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo naf iyo maalba loo soo huray sidii marun gacanta loogu dhigi lahaa dhulka Soomaaliland loogana taagi lahaa calanka madax bannaan Soomaaliya inteedii kale shirweynahaasi ay isugu yimaadeen guud ahaanba beelaha reer Soomaaliland ee ka dhacay magaalada Burco waxa uu ahaa mid lagu saxalxaaday iskuna laab xaaday guud ahaanba dadka ku wada dhaqan mantaqada Soomaaliland laguna yagleelay qaran ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale shirkaasi oo 27kii bishii April ka bilaabay magaalada Burco isla markaasina socday ilaa 5tii bishii shanaad ee 1919kii waxa ay guddidii qabanqaabada ee shirkaasi ku soo saareen go'aamo ka kooban 6 qodob taasi ay go'aamiyeen ergooyinkii ka kala socday guud ahaanba gobolada dalka kuwaasi oo isugu jiray madax dhaqameed culimada awdiin salaadiyiin aqoonyahan iyo saraakiishii sarsare ee hoggaaminayay garabkii hubaysnaa ee ururkii SNM qodobada shirkaasi ka soo baxay waxa halkaasi kaga dhawaaqay Aadan Axmed Diiriye oo ka mid ahaa ergadii shirka
سيد آدم أحمد ديريان وقمي ذا فدي هل كان كاكا رحان حتى عدار الكاة آج يا آج وشي سروات بسم الله الرحمن الرحيم مركو هوري تلك شرفت له وحن سوق الدنيا سلامة إسلام بلسو سلامة سبحان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرك الله سلام وشيئين شبكوكو حلوك دوميها شركو شرع سوى حياة هاي مالتي فسد اللي يسيسي إني إساسو أركان ومحاكو رأي عارف تسيع وصو شغيان ورصو شركيستان كل يشان إرجوينكا ككريني كيالها وغوي بيكين ولالها مرحبا كل شخص وشان لي فكاد عاي مغالبا برعو ويسوي مادين صلاة دينتا الماوزينكا دورسي ده يوه ياشا وحقر الكاهي وحا اللي قطوه ليوصي بيه اللوغو الله فالدوري ونطلي هلي اللي شركا إبراهيم كهاي الله بحنا فنطلع وسوي لوغة طولي بسي كسو بحي حلقة بارد يكي شيء بدوهاي أنا هو كنت قالي يا أنا دكو دقالي إنها وكا وشيء كيني هي بحر خلفاتي وفي وقتها وحن كسو طولي يا أنا مارتي فلوغو هو صوم حقو وانا مطرشة هكارو خلفاتي مكيني قلبنا بسوء قانون قد تطولون فلها كيف هو يجاء يسيب فيهو يجيب وفره نعبه لك أهم لدي واجندها قد تطولها لها قلبك مجد يربع لك طولي أهم بارو الله فضري وحا لك حساب صمي موتيب الوان بلي لعقوم يصد مكيس سنو ايه اين تولي جاهين وحي فاهيو حتي اين مغوي النهاية اين وكيها اللي iyo wixii khasaaray inuu soo gaaray waa si daba loo xisaabtaa ma yahayn shir caadiyeed ma yahayn oo yar ma tahay si sax ah arimaha loo qaadanayo ama waxa baray la isaga dul xarayo ma yahayn shir afduu oo waxa gudayeen wax la kala marorsanayo waxa shir si dimuqraadiyad ah looga dooniyo oo cid waliba codkeena iyadoo fara iyo fagaal bay qabtay ma tahay kadoo ka soo jeedinaysa waa أنا تامتي سيدر وراك ساتان وحنا غطي وماشي كسر ضحي. إن كل يسوع في سنة وح سيا أول ثالث خرو. سجح غرب بالله هلا. ويا جلست في الكوي جلست في ثعب. هم بدل ما لوصوا قالوا تكلم تقول أشوف كاي. بحوي تكيد بالبرة. وش تسيب الكاي يعني بالبرة كسر سن. اليوم وزو الآن جاي. وحكاوه ومرا اوهوه يكسبه يوالوه قواس مسلحي كوي مادين والوهوه وحيوكنا وشد سيوه كوي مريك غاركوه جادي ان كوفر لغا سمايوه بقى حانا لغا قروه محافره هل خيب خيكا سمسيحا كي احد كاين جادي بالوهوه يوضي بحوه اتوهوه وحفا ايضا اتهاس باقنا حالغا سوق عضي وحا بنا حكالا فقرنوه انجرات سنوه إن خسارها عينو حتى تغنهي اووين يأي بربو كي يبابا حي سمحة برعين كم موغا ميرو انتيني إلاف يمال باباي لو باباي إن كي ينازين إسرائي أي إسرائيين كوفر يوغو ييالها صبحي مكا وحي نغسلو المكلسي نسانين نيسان كوبرين يأينا حسارة سيأيو بيد وحاو اسكو راعي وشكي اسكو راعي فالأراجل الإسلاحي وحي النور عليه إيهن وغوين كاري ستاقو كاركي ستاقو عارفو فراعي وقالوا تينا كلافة قد حنوه تشايدو تينا وغوين كاري ستاقو على سرعة قد باكو يعني شروينا هاسي waxa ka soo baxday in lagu doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen laba sano oo ku milgaar dalka taladiisa xayn doona kuwaasi oo loo doortay Allah uu naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Mujaahid Xasan Ciise Jaamac
kadib shirkaasi si loo helo nabad iyo horumar ka islaaxa Soomaaliland waxa 24kii bishii January ilaa 25kii bishii May 1993kii lagu gudoonsaday axdiga qaranka magaalada madaxda gobolka Awdal ee Buurama halkaasii oo ka dhacay shir weyn ay isugu yimaadeen guud ahaan ba siyaasiinta guurtida wax garabka iyo aqoonyahanka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo halkaasii lagu doortay hoggaan cusub oo dalka taladiisa lagu wareejiyay isla markaana madaxweyne ugu doortay Allah uu naxariiste Maxamed Haaji Ibrahim Ciigaal halka madaxweyne ku xigeena loogu doortay Cabdiraxmaan aw Cali Faarax shirweynahaasi ka dhacay magaalada Buurama ay isugu yimaadeen guud ahaan wax garadka reer Soomaaliland ee lagu doortay hoggaanka cusub ahdi qarameedka ka soo baxay shirkaasi ayaa waajibinayay laba qodob kuwaasi oo ahaa in muddada kala guurka la diyaariyo aftina loo qaado dastuur qaran oo ummadu u yeelato sida oo kale in si cad loo taabto mabaadiida dastuurka iyo qaab dhismeedka dowladda iyadoo uu ku qanacsan yahay xaqa aan cidina ka duudsi karin ee uu leeyahay aya ka tashiga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland loona helo shacbi isagu gacantiisa wax ku doorta sidoo kale dawladnimo ummada wada deeqda oo la mahadiyo kuna dhisan sinaan iyo cadaalad in lagu gaari karo deganaansho iyo xasilooni waarta la isna waafajiyo dhaqan maamuleedka dalka iyo caqiidada ummada iyo in ummada Soomaaliland tahay qoys wax walba wadaaga sida diinta dhaqanka caadooyinka iyo afka waxay ku kala duwan tahayna sinaba aanu u jirin diyaarna u tahay in ay wada dhisato dawlad ay u siman tahay waxay diyaarintii dastuurku soo maray marxalado kala duwan oo ay ka mid ahayd guddi isku soo dubarida dastuurka ee shirweynihii saddexaad u xil saaray isku shaandhaynta labadii nuqul ee taariikhdii 26kii bishii 11aad 1996kii uguna dambeysay kaabidii iyo wax ka beddelkii dastuurka ee labada gole baarlamaan ku sameeyeen taariikhdu markay ahayd 30kii bishii abril 2000 laguna saleeyay go'aan qaadasho ku timaada talo wadaaga isu dheelitirnaanta awoodda dawladnimo u qaybsanta sharci dejinta fulinta iyo garsoorka baahinta iyo hoos u dejinta xukunka islamar ahantana shacabka qaybihiisa kala duwan u muujiyaan qadiyadda maguurtada ah ee dalka Soomaaliland ayay maalintii shalay ahayd banaanbax ku dhigeen magaalooyinka iyo degmooyinka dalka taasina waxay fariin quusgoyn ah u tahay cid kasta oo dhalanteed iyo waxaan dhici karayn ku hundisoonaysa shirka talaac waxaanu leenahay goonisitaanka Soomaaliland wax wax yeeli kara haba yaraatee ma jirto waa muqaddis ciidna lagulooma gorgobarkaamo wax gorgortano laga geli kara haba yaraatee ma jirto waxaanu ka taaganay inaanu dhiig ku daadino ciid kasta oo Soomaaliland ka hortimaado waxa kaloon halka qodob yar raacsanaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in aanu meel kasta oo arrinta Soomaaliland ku jirtaba inuu aanu ka baqano u galo waayo dacwadeenu markay xafiiska gudiisa taalo haddaynu dibadda u joogno weligee go'aanka ninka gudaha ku jiru ma loo ridayaa madaxweynaha ka baqanin waxaanu codka kugu siinayna ayay kow ka ahayd inaad albaab walba garaacdo oo aad isgoonisitaageenna aad meel walba ka doonto waxa aan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka waxaan leeyahay guuleysta waxaan leeyahay dowladda iyo shacabka reer Soomaaliland ha israacaan hana midoobaan waxa aan salaamayaa marka hore ee aan salaan u soo jeedinayaa ciidanka qaranka ee xuduudda shisha jooga ee dalka nabadiisa sugaya iyo kuwa dalkaba nabadda Soomaaliland inay jirto muqaddis ka ahayn licilic lahayn
كل كان وانا غير جينا وانكو واي كل كم حان نبض نحكى وناكتن وانس إحنا كل بدر موسك شاه كسب تاعي نكيس كدادنا يا وهم لنا هيدا رجع حجي نم عدا كفردي راح دا ما الور بعدين نكون مشاهنو أي نكون درجنا أي نكون لسنا أي نكون دقنو كان دي دبابة يا كيوت كقادنا عافي ما ديا نبض هلا بو أسان لا يهاي وهم لنا هاي ولا لا هاي يجا وهم إذا كسرد وين إن جمعهم بين هين دا عدو لله والرسوله أي نويل يقرر بعدين كسرد وين إن حكومه سومالي لان مرنبا اوغولان ميسو وحكستو قد يد سومالي لان كسو هر تيدا وحانا مرق مدون اه امبيلاها سومالي لان ودا دقا ايغو اسكو بيرفيو اسكو راعسان رأي مديسان انان عالن كسومالي لان مركلي مغان آنو انقون عدان لحجع لأو هينين waxaan qabaynaynaa nabadaasi loo xirmayso marka tiir aan laga maarmayn baan anagu nabadoonadi aanu ahay waxa ogtiin maanta duruufta lagu jiro iyo hawlaha soo kordhay waxa ogtiin dadaalkii nabadeynta ee xukuumadu ka gashay gobolada bari ee talaabooyinka nabadeen ee lagu soo jiidayo walaalaheennaan aan ka maarmayn ee dega gobolada bari Soomaaliland ka tirsan xukuumadu iyo dhawaaqii madaxweynaha ee ku saleysnaa in gobol nabadeed loo fidiyay waxa ogtiin talaabooyinka nabadeen ee aanu bil wasaaradu u fadhiday iyo mas'uuliyiin kalaba in lagu soo dhaweeyo beesha aynu walaalahanahay iyo talaabooyinkii maaragtay meesha ka dhacay waxa ogtiin dabaca iyo furfurnaanta iyo soo dhaweynta aynu dhamaanteen u hayno beesha aynu walaalahanahay ee wax tabanaysa waxaanu ka taxadiraynaa runtii shirkan waa noogeyn waana nala weydiinayaa xukuumad ahaan laakiin go'aanka iyagu wuxuu ahaa inaan beel shiraysan la caburin karin sida beesha argeysa degta iyo tabarbara degta iyo tabuurca degta ay xaq ugu leedahay inay shirto ayay iyaguna xaq ugu lahaayeen marka annagoo hadda aan dareen lahayn in shirka wax ka dhalan karaan haddana waxaanu ka doorbidnay inaanu ka hor tagno xukuumad ahaan iyay caburin u muuqanin oo iyay dhicin in beel wax tirsanaysay ma shiri kartaan markay u raacdo ayadii oo dhan cabatinkaasi u gaari karo annagoo shirka ka taxadirayna haddana waxaanu lahayn xukuumaddu waxay ilaalinaysaa qarannimada Soomaaliland wixii aan qarannimada iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo jiritaanka Soomaaliland aan wax u dhimayn beesh way ka shiri kartaa baanu horo u nidhi nabad baynu kaga shaqaynaynaa laakiin haddii ay qarin dumis timaado soo ballan qaadi mayno inaynu nahay shacab soo ballan qaadi mayno inaynu shacab xuduudaha Soomaaliland waxa jideeyay ama sumadeeyay shirkii Bismarck ee 1884-kii lagu qabtay dalka Jarmalka go'aamadii ka soo baxay qaybsiga Afrika wadajirka ummadda reer Soomaaliland waxay ku timid talo midaysan oo beelaha reer Soomaaliland wada dega ay dhidibada ugu taageen qarannimada dalkan waxaan taageersanahay dalkayga iyo dadkaygaba aad iyo aad baan u taageersanahay madaxweynaha iyaga Soomaaliland dawladda waanu ku taageersanahay difaaca dalka iyo inay xuduudaha sugto waxaanan leeyahay madaxweynaha waanu ku garab taaganay halkaa ka hay kana dhabe hana ka soo noqon inta laaba dhulaha ay Soomaaliland leedahay barnaamijkaasina intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa waa maxamed aqli hadi iyo xasan saleeban dhuxul oo dhinaca farsamada iyo isku dubaridka barnaamijkan isagu lahaa iyo sidoo kale aniga oo xasan ismaaciil oo idin leenta barnaamijkan oo kale ku kulmi doono sida iyo nabadgelyo.